ana way ahayd muddo iyo hawl badan oo la soo marayna waxa sharaxay madaxdi halkan ka hadashay anagu dib ugu noqonmayno dekedda hobyo dekedda hobyo waa xudunta ganacsiga gobolka ama geeska afrika meesha ay ku taalo waxay maanta isticmaalkeeda ama ganacsigeedu yahay mid ka gudubsan soomaaliya ka gudubsan laakiin waxay noqon doontaa mid u adeegaysa gobolka iyo deegaano badan oo dalka ka mid a si aad la socotaan dalkaas aan nahay deriska nahay ee aan dekedda lahayn waa bugcadda ama meesha ugu habboon ama ugu dhow ama ugu socodka iyo ganacsiga wanaagsan hobiyo ay ku beganta wax yar yaroo maanta jira ama mashruuc maanta jirtaa si un bay u dhammaan doontaa saas markaan leenahay anagu qolooyinka daanaa reer galmudug gobonnimada iyo siyaadada dalka meelaha gogortanka ka gala ka mid maahay laakiin waxaan og nahay waxaa jira inay dhammaan doonaan sida ilaahay naga dhigay oon deris u nahay uwa degannahay inaan ahaan doono ganacsiga iyo masaalixda iyo shaqada iyo hawshuna ay si wanaagsan u socdoonto haddii maanta ay jirto maamul talada si u maroojinaya ama si u qaldaya waxaan ognahay in laga gudbi doono oy xallisi doonto wax badan baa lasoo maray hobiyo waxay u tahay tirdhexaad weliba reer galmudug waxaa usii gaar ah waddankaas deegaan ballaaran ayaa ku jira deegaan ahaan u degan oo reer galmudug dad aada u ballaaran oo reer galmudug ayaa gudaha degan ee waddanka aan deriskana degmooyin iyo deegaano iyo ka mida deegaanada ismaamulka soomaalida ayay ka mid yihiin halkaasoo keliya maahan galmudug oo keliyana maahan sidaan hore u sheegnay waxay u adeegi doontaa dekedani deegaano badan oo ka mid a soomaaliya meelo gaara sheegi mayo hadaaya nin baa wax sheegayoo meel walba annaga waa isleenahay laakiin deegaan waliba horumarkiisa iyo masaalixdiisa si guudna waa nooga dhacaysaa si gaarna waa u kala qabsanaynaa dila yira marka qolo gaara taaban mayne qoladii haddaaya tiri u ka kaftamayay cabdiraxmaan tuulo kasta iyo bugcad kastaoo soomaaliya ka mid a waxaan la jecelnahay horumar nabad iyo wanaag meel walbana waxaan u aragnaa meeshii soomaaliya wax u qabsoomaan oo horumar gaarta inay tahay cad naga mida oo anagu aan gaarnay oo aan soomaaliyaan u gaarnay hobiyo waa meeshaas waxaan leenahay waaba sheegeen maanta labadii kambani 700 haddii lahayo wax hadda ka dhiman ba aanba jirin ama yare cid kasta oo maal gashanaysa waddankana waa ugu baaqayna waxaana leenaha ilaahay fadligiisa hadda galmudug meel fiican bay maanta soo gaartay dekedigiina waa la sameeyey ayroboorradii kaabayaasha dhaqaalaha meelaha aan taarget garanaynay oo aan mar walba xooga saaranay ay ahayn dekedigiina maanta la saxiixay heshiiskii u dambeeyey 54 cisho kadib ayaa ganacsatadu lagu wargeliyeen inay loo dhaqaaqayo haddii la yihahdo dekedii ayroboorradii dalka galmudugna way socdaan jidadkii kuwa hadda lasoo tartankoodii lasoo bandhigana waa jira hadda socda laakiin intaas ka badan baa loo baahan yahay baahi weyn baa loo qabaah jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan waddankana ganacsatadu meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan faa'iido waddankeennay taallaa innagaa kale faa'iidi karna meel kale dhaqaalaha la gelinayo halka ayaa laga faa'iidi karaa kambanigan maanta loodaan kambani sameeyey maalgelinta hobyo faa'iidana way ka helayaan dalkiina waa dhiseen amaal iyo duco iyo mustaqbal ay jiilasha soo socda looga tegayana maanta way ka tegayaan waa qaateen xoludiina waa ka faa'idayaan dila yirahdo oo waa ganacsi intaa leeg marka sabab aad meel kale wax u geliso ama aad dhaqaalahaaga u fogeyso wax kugu kallifi karaa ma jiro jidka haddaad maanta dhisto oo aad lacag lagu maro ma jirto faa'iido ka badan oo aad samayn leh dekedii garoomadii iyo dhammaan waddankan wuxuu qani ku yahay baddii oo kalluumaysigii xoolihii kheyraadkii kale oo dabiiciga ahaa dhammaan
intaasna waxa loogu baahay badna waxa kamid aha ugu horeey koow laba saddex aha deked maanta aha waxaan leenahay meeshii la joogaba si guud ummada soomaaliyeed aan u leenahay si gaarana reer galbeed waxaan u leenahay fursadaha ka banaan dalka maalgashada waa ka macaashaysan meel shaqo hobiyo way ahaatay maanta ilaahay baa nagu simay na soo gaarsiiyey sidii rag badan ka sheekeeyeen inta aniga waxaan arkay nin hadda boqol sano jooga weli waa nool yahay boqolkii haddii wax uga dhiman yihiin aan waxba kaga dhimanayn odee oo socodkii hadda ay ku yartahay wuxuu yidhi sideed markaan jiray rag baa shirayay hobiyo hobiyo ku dhashay sideed markaan jiray rag baa shirshirayo deked hobiyaa loo shirayo waa sagaashan sano maalin kastana waxaan maqlaa uu yidhi deked baa ma aragtay hadda cabdixaaji ambaasad cabdixaaji aa sheegtay wuxuu yidhi awowgay iyo aabahay iyo kulli wax ku dhasheen hobyo waxaan hayaa yidhi intaas deked laga sheeg laga maartay laga sheekeenay de maantay maalintaas inteedaan joogta maantay maalintaas baa ilaahay subxaanahu watacaala nagu soo simay inay ahaatay oon goobjoog u ahaanay iyo hirgasha maanta markaan hadda anagu faani mayno dowladda galbeedugo maanta joogtay hadii loo wixii loog yahay waa ka dhayihiin sheegashee haddaan anagu nasiib u yeelnay maanta inaan aan joognay yaysan u noqonay bahalkiiye weliba waxaan leenahay idinku dhibi mayno xaggaan yeelnay dhihi mayne saaxiibada kale iyo waa soo dhaweyna markii hawsha la gaaro waxaan leenahay waxba maana qaban kaale aan leenahay dilayda marka taasna ku dhigi mayno waxaan leenahay meel la joogaba guul horumar iyo barwaaqo dekedii hobiyo way ahaatay guul insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.